السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعد السلام دمان أصحاب تقالقة ولا شيء ما موانو أي مركلة سو دو هذا إن شاء الله كسو دو هذا تشانل كا برنامج كا ما برنامج كي عافي مات كا هدو إلهي كرها للنقضة إن شاء الله وحكو في ردونا قيبك لددون واحترقوا لي هاي شيء عجائب وناكسن عجائب ونكسن وعجائب حن معها ونفقوين ك اد لو حيثيو لكن ضد اي اقاسي هاي مركا انا واد اكتهين اصحاب تقاليغا شيغي ونكسن اي بلشدو جعش هاي اما بلشدو واحتر اوله انا ايدي سو باس انا ان جعل هاي مركا ميل والبود ادونك كجوكتان اكو سو دوادي شانل كا هدانو عصبتهين غير الله ايدسيو نو سو دواد صاحب وعانا ونكسن ما شاء الله أصحابتي هوري دد قاركين إنا تقاني شيغان والا غيابا لمانتين إنا تقاني والا غيابا هدادن أقولين أنا إن شاء الله إنا إذي براجع لهاي وحتركي سنة بل إنتي أنك فهن سنة إنا إذي شيغو سو مرارك قاركود سومالي عان وحان كن هاي وحانا أقولين وكفيقنا لكن وإسويدينا وأبلا قد قدن وياي شيغان طلو محوترا marka kulay sheygan siyaabo kala duwan ah loo isticmaalaa seedkiisa ama mirihiisa waa la isticmaalaa oo wax tar ayuu u leeyahay jirka laakiin waxa caan ah caleentiisa marka caleentii ayaa nafaqo badan lagu sheegay siyaabo badan waa la isku daaweeyaa hadayay ama maanta clip aan soo dhigay oo timaha ka hadlaayo wuu ku jiraa marka hadday noqoto quruxdii iyo hadday noqoto timihii iyo hadday noqoto isfitimineyntii channelkan waa dadaal iyo dabiib waana channel aan mar kalena ka hadli doono haduu ilaah yiraahdo waa channel dad waaweyn ay leeyihiin ama dadka waaweyn ilaah weyn oo waaxide channel caruur ma aha marka insha allah sheygan hooyada walaca xataa waa isticmaali kartaa wuxuu u roon yahay mataga badan ama walaca marka ani shaqsiyan ma isticmaalin oo anoo walaca ma qaadanin laakiin waa un article aan akhriyay gabdho hindi ahoon aqaanana waa weydiiyey waxtarkiisa caafimaad way gataan way soo xaabsadaan gurigeyga islaan ag marta mar walba bacdu uga buuxaa marka waa shay ani kolay saliid ahaanaan u isticmaalay laakiin asoo fresh ah ma isticmaalin asoo caleenana waa isticmaalay laakiin ma badsanin waxtarkiisa waxaan ka sheegi karo uun waa in musqusha lagu galaayo iyo in aniga sidaan dantaan ka lahaa waxay ahayd inaan timaha ku quruxsado taasna waa iiga shaqeeyay laakiin hadda siyaabaha ay dadka u isticmaalaan waa si ka duwan aniga saan u isticmaalay marka timihii ay u isticmaalaan ilaa ayagii inta badan isticmaalaane cuntadana waa lagu daraa marka caan wuxuu ku yahay cunto famous ah waa taqaaniin waa curry ama rice and curry ani maraan qaatay lagama sheekey karo cuntada mexicanka markii la qaato gabdhaha mareykanka degan mexican food markay qaadatiin ama mexican food waa aragteen adii musqusha saaxiiba noqonaysiin sax so waa cuntadii mexicanka oo kale sheegaan dukaamada waaweynna waa laga heli karaa asoo caleen ah ama asigoo ma aragtay nafaqooyin kaloo korka la marsada ah hurdadaada qeyboo ka qaadanaa caleentan vitamins laga helaa vitamin B waa laga helaa C waa laga helaa vitamina fara badana laga helaa tabartu u fiican yahay qofku kusoo tabar celin karaa marka yaa badsado Asianka badsadaan yaa beerto ayagaa badi beertaan I don't know in wadankeena laga heli kari in kale aniga dhirta Soomaaliya ka baxdo ma kala aqaano laakiin hadoo idin baxo fadlan dhanka commonka noo dhiga si marka walaal kale ay dabiibkooda ugu darsadaan sheegana ka hadlaaya asxaabey waa curry leaf ama caleenta kariga asigoo qallalan waa aragteena umaleena dadku waxay ku leeyihiin hadii la ogaan lahaa hadiyada la isku sii laa sheegan vitaminkiisa ama wax tarkiisa waa geed barakeysan waa geed dabiib galo waa geed meelo badan jirka u fiican ama xanuunaad badanba lagu daweyn karo
أنا واحد دقنهاي لندن، وحاك دقنهاي حافظ هندي أي دقنتهاي أوكله، وحي أقرتان سيدا كبسرتو أوكله مركا كقرا جوجل كا، والشيء قاعد ده هاي تمه في عينهاي، هدي لغو كركرية تري دقن بها، كده بنا تمه على مرصد تمه جو إدك إلاليا، جل كان ثبوده وياهاي دبعم، مركا وحاس سمين كرتين ريسيرش دا سمين كرتين سمايا. وحتركا أما health benefitka carry leaves قف ير إي قف يوم على استعمال كرا of course مركا دتك واوين بو استبيبان دالين يرادنا سيدو كالي حدا علين تي سمودي كوشي ذني سين هل علين أما اللبع علين كبضن يالو درين مدام او حوغا تبر بضن او جيرك جيلينا اي هال مر حلقيا با انا قرس بحذان مركا داشا قالتي هينو كالي ina isqaras bixsan aad ku tala jirna laakiin ina isnafaqaysiin aad rabtiin fresh ma loo ruugi kara ani fresh ma u ruugin dadka qaar waxay jecel yihiin salarka ku daraan sida spinach ko kale ee salar ku darsadaan qaas ahaan gabdhaha tabarta rabo marka kulay fiiriya haddaad fresh u qaadan kartiin laakiin waxaan idin kula talin lahaa maadaama shayga xoogaa uu maaratay dhadhankiisa duwanaan karo ku dhex shiida qudaar kale marka ka wardoona sheygan walaalaha jecel inay isfitamiineeyaan wax tar aad u fara badan oo dhanka fitamiinka ah ayuu jirka u leeyahay marka saas aawadeeda uu hadda timo qurxin uun kasoo tagay maamooyinkuna ay daneeyaan wax fitamiin jirki u leh oo natural ah waa curry leaf iyo nafaqo marka I don't know ilaa انت حامله كنقطه انها سي ودن دونتيد او سي قاده دونتيد لكن ولا عوالو امانه ادكول بدنا لغا قري ان تبرتنا والو امانه هويين بدن او دالنا كجرو اما ولالو ان ود اسكو رادينا ود اسكو دبيبا ان ود قادان مركا اسويدين بدن اي لاده هي مقادن كرا انو جاين فور بيبي اما بيبي اسكو ديارنا انا ولا انا حامله انت بدن وي دهان انا نوجينا قبلها سؤال بدن اسويديان waddan keenay inuu ka baxo in kala ma aqaan taas adinka idii ka fadhiya madama channelka reer Soomaali ay u badan yihiin saliida illa dhowr bilood aad dhigan kartaa laba bilood saddex bilood just meel uu qaanad nadiif ah oo iska maaratay wanaagsan dhigo saliidana qumbaha waa marka hadaa timaha ku quruxsanaysid saliida noocaas ah u isticmaali kartaa waa ku karkarinay marka adigu 20 daqiiqo 40 daqiiqo markay karkarto ka bacdi waqabo jine kadib la dhalaa ku shubane okay sheegan waxa la yiri kansarka xataa wala dagaalama timaha uu kubciya of course waa aragnay benefitkeeda fitamiinad fara badan uu leeyahay sida ma aragtay fitamiinada kala duwan marka hal fitamiin xataa ma laha oo sida nafaqooyinka caleemaha kale aan ku aragna waay arrinka kale loogu bagay waa morning sicknesska waa gabdhaha walaacaayo vomit ka sameeyna ama tagaayo vomit garoobayo arrimaha kale waxay tahay hadaa cilad ka qabtid kiliyaha hadaa cilad ka qabtid ma aragtay gaaska ama maxaa liraada isheg heartburn hadaa leedahay wadnaha ama aragtay laabjeex xamar ku leeyahay indhaha hadaa indhihi daciif yihiin cholesterolka uu fiican yahay cilada aad u fara badan uu fiican yahay ma soo koobi karo waa inaan wax yar un ka soo qaaqaato marka caleentan waa caleen nafaqo xambaarsan marka ani mar walba waxa la yaabi jiray sida u xaafsadaan sida u dhooban yahay dukaamada hindida kaashan kaariga mar mar aan tagon wax ka gadanayo aad uga dambeeyaan xataa waxa taalo iyadoo qallalan way qallalan tahay maba qurux badna waa caleema qallalan mis way diiseen hindida waxay caleen wadaan waxay qashin wadaan waxaas nafaqay leedahay marka anagana inaan hadda raadina waaye kulli qof hindiya waligiis kuma dhahaayo isku shiida nafaqadaana ku fiican mana sheegaan arrinka kale oo hindida uga yaabay oo dhahay hindidu waa dad private ah mis aragteen cuntooyinkooda recipe-ga ay ka sameeyeen waligaa ma arkaysid soo isku dardarsadeen ma helaysid laakiin hadaa ka soo gadato maraqyada iyo muufada freshka iyo cuntooyinkooda saa cunto musqusha u dhamaane waxyaabaha dadka musqusha geeyo oo dan mar dambe de saxra la ducaneynin waxaa kamida curry leafka xawaashada xataa ma wada aha inta badan waxaa leeyahay xawaashada waa laakiin curry powder curry iyo leaf oo caadiya musqushaan ku dhahay
يا اللي يجي لنا على هذا هدا استعماش سبيشال ايانت اوغو هوريسو اوكي سو يا لا يابن ان ارمها كلا وحيتها هاي ايغا وحا لو ريد غريا هدا دقاتير تعدان كا اد دغيتيد حنونات كاينين كو دحين ما شاء الله الى يسعدي انا غنا سيدو كلا حنونات كا سيده كانسر كو كلا ايغا ما وبدنو بير حنونكا كوليسترولكا ديكركا معانكا وما بدنو واي وحي استعمالان هرودة او تمرقة او هرودة اورغانيك استعمالان عاني كو كركرسدان هرودنا وحان اقنها اني جيركا نظيفيسة قارهان قاسهان بيركا اي نظيفيسو مركا انتو ينك جيركا نظيفيو هدي عبتان هان لو شيتو واسفت منهان هدي عانا لغو كركرسدا هدي بيا لغو كركرسدا een hadii salarka lagu cuno hadii ma aragtay digiraha asa soos amal ama maraq ahaan loogu sameesto waa wax fiican ayaga marka timahoodana waa aragteen timaha aad u kergareeyaan timaha jilcana waa timaha inta badan soo daato ragaba waa aragteen raga timaha jilcana inta badan bidaara gasho marka timaha jilcan waa timaha inta badan soo go'o timaha adagba way soo go'aan nafaqo darrada ay ka badato marka sheygan timihi ku qurxi wuu galaa عافي ما ذهان وقاذ وقلا أمين لما سوكو بكر وحتر كيسة مركا وانا علين وقيد علين تيسة لصوت دليقو لدقون لنظيفيو بيا لغو كر كرسدو مركا داد بدنا وحكا شكتان بيركا أما بير حنوني ليهين مركا علي مهان ليفت دي توكسو وصمينا دادكا أرمها كلانا وحيتا وحتر وليهين إنو هايستي فيتمينات كلا دقالا ما يجيركا إلا داد بدن حتى هدو قفكو شب معي او شبانا دا سيدا ما عرقتي داعونكو كلا وكدعو وقفي عن يهي مارك إلهي هنگا هايو وحيابها وقفي عن يهي هدي لأقريو ما شاء الله وايو قفكو وقبقا مارك عوضو الرف ربضان ايه دادكو ورادينا يان دبيب هدي داي بيتيقو كلا دادك له معانكا سكرتا له دبيب اسكو رادينا يان دادك السبق له دبيب ورادينا يان een waxyaabaha qaar kood xataa geedaha qaar oo Ilaahay nagu risaqo adduunka yaalo memory-ga u fiican iyo xasuusta marka dadka qaar kood waxay isleeyeen dementia ma ay ugu soo socoto xasuustii ka tageyso waxay hadda sameeyeen ma ogo waxay meel dhigeen ma ogo marka dhirta qaar kood waa dhir u fiican ilaa iyo maskaxda marka bal aan isku dabiibno dhir noo fiican Ilaahayna ha noo sahlo adinkana dhinaciina ka sameeya research ama ka soo baara waxtarkeeda of course mar walba aalad waa gelin kartaa dad ajnabi ah oo hindi ama carab iyo hadda saaxiib la tahay waa weydiin kartaa waa wax wanaagsan in wax waxtar lan noole ama shay waxtar noole inaan baranaa marka hadday noqoto quruxdi iyo hadday noqoto tabarti waxa ka deerineyna malaha oo maleena asxaabta qaaliga ah ما شاء الله مرك إلهي هنو لجيرو إلهي هنو كسو إنان دانتا أن راذيني نو درتا كهلنا مرك دودي فرحة بدناد واديدني وحترنا جيركي أمالها قراش ويكوتهاي قادة شديدة وحالقة والولا دودو محي لب إلهي وهي دودة انت بدن وحي لذا وحلي رادو side effect مرك إن شاء الله خير وحان حوق سارا intii tabarteeda wixii aan ka saayo inaan idiin soo sheego waxtarka ay jirkeena u leeyihiin loosiya la amaana jiro oo jirka si qaasa loogu amaane ayagaasna waa soo qaada doona insha Allah malabya fiican ay jiro ayagana waa soo qaada doona insha Allah saliidaha hababka ugu fiican qaadashadooda saliida dabka ay galaan jirku oo xumaanaya jirto ama cudurro uu qaadayo si aan uga fagaano waa ka sheekaysa doona ayagana haddu Ilaahay yiraado marka as always hada soo gashaan komanka waa soo gali doona anigana insha Allah walaalaha ugu horeeyaan u jawaabi doona insha Allah walaalaha raba inaa ila soo xiriirtaan Instagram kan inta badan idinka qaabilaya oo si fiican u shaqeynayo masha Allah messenger ma hayo san horaba idinku sheegay messengerki waan tuuray hooshiisa igu badatay Facebook hadda soo gashaan waxa yaala group la yiraahdo qolka si marista iyo maamuwaano group ka soo gala walaalaha weydiista nambarkayga ama ba insha Allah waa soo gali doona ana marmar walaalo badanaan joogan group yi fara badan oo channel ka ay hoos yimaado oo nala shaqeeyaan marka group yadaasna waa tay kartaan ayagana caafimaadkay ka hadlaan walaalo badan is weheshanaayo waaye marka insha Allah oo khair wixii aad su'aal qabtaan
mar walba meelahaasaad iga soo weydiin kartiin. Maalinta arbacada xog waxaan saaraa inaan ka dhigo maalinta luuqa, oo si aniga si private ah ii soo wacdaan, oon u sheekaysano, oon iska wareysano waxaad tabanaysiin. Aad waxaan u jeclahay markaa isku soo jeesataan oo dabiibka iyina isku roonaataan aa u hagar baxaysaan. Quruxdiinaan jeclahay, caafimaadkiinaan jeclahay, farxaddiinaan jeclahay. Adduunyadan waa iska ogtihiin xaalkeeda waa badan yahay. Mararka qaarkood baahidaada qofaa kale sheekaysatida aada iska rabi lahayd. Maamo, waana diyaaray kuu tahay, laakiin waqtigii u sabar. Walaalo, waxaan arkayay kaliibyada qaar komankooda dhahaayo, maamo ma ii soo jawaabaysid. Maaha wax adiga si qaasa aan ku ignore gareynayo ama aan isaykaa dhagatirayo. Maaha, waqti unbaan weysanahay, dadkiyaa isku badan, baahidiyaa badan. Marka sabar insha allah. Nambarkayga haddaa haysid oo masaj ii soo dhigtay oo masajkii aan furi waayey ama aan weli kasoo jawaabinne, raalli ahow. Dadaa masajkooda anoo dhagaysanayo nambar kale isoo galay, walaashaasna saasay iiga dhuntay. Marka hadda iyo dan waxaan usoo noqonaynaa carry leaf. Carry waa geed adiguba aad beeran kartaa insha allah. Wanaagiisa haddii laga sheekeeyo, korka ma saarsaartaa dhiileed, waxtarkiisa ma ku kor seexdaa? Marka shay la amaano ani waa jeclahay, shay waxtarkiisa la wada arkayna waa jeclahay. Anigu hal iyo labaa laga yaabaa dhinac inaan ka arkay, laakiin noocyo aada u fara badan inay ugu dawoodaana dhici karto. Daawo allaha idinku daro, haddaa boodada qaadanaysiin, haddaa caleenta ku karsanaysiin maraqyada oo digiraha oo qubista madow iyod ku cunaysiin, ogaada caloosho bixiyaa, caloosho bixiyaa, jirkana wuu nadiifiyaa. Walaalo aada u fara badanna waxay raadinayaan waxay jirka ku nadiifsadaan oo waxyaabaha ku jira oo toksinka ah ay jirka ay kaga saaraan. Marka kaari waa shay awoodiisu tahay ilaahay ka sakow inuu ku nadiifiyo. Waxyaabaha uu nadiifinayana kow waa caloosha. Calooshana waad ogtihiin saxara aada u fara badan ay ku jirto mindhicraha ama koolinka. Marka haddii aad shaqo u bixaysaan ama baabuur aad wadaysiin waqti dheer ama meel shaqo aad ka shaqaynaysiin, fadlan ka fiirsada cuntooyinka eerka badan idinka keenayo ama saxarada faraha badan idinka keenayso. U fiirsada hadhow, ha dhihinina maamo waanoy warning ma soo raacinin, sheegiyaan jaka siiyey, kadibna sheekadeedii waa isku dhex yaacday. Marka insha allahu khayr. Dhammaantiin waa idin salaamaa meel walba adduunka joogtaan. Kaari haddaa ka weysaan ama kaari leaf ama caleenta geedka kaariga la leeyahay haddaa ka weysiin waddanka aad ku nooshihiin, u sabraa. Iyada oo qalalanaa la helaa, definitely India waa laga helaa, I mean Asianka oo dhan wadamadooda waa laga helaa, waa aragteena umaleyna. Dhaqaatiirta lagalama sheekaysan karo, dhaqaatiirta dawo kama hadlaan, dawada oo naturalka ah, herbka kama hadlaan ama naturalka ah kama hadlaan. Of course dhaqaatiirta ajnabiga way ogyihiin waxa dawada ah, waxa waxtar kale way ogyihiin, laakiin ayaga modern medicine la soo baray, kaniini, sharoobo, faleembo, you name it, meelahaas la soo barbaray. Laakiin waxaan waa min daawaadkan ama waa waxyaabaha caadiga oo dadka Asianka cuntada ay ku darsadaan ama korka ay ku quruxsadaan ama timaha ay ku bixiyaan ama timaha ay ku kubacsadaan. Kaari waxyaabaha aan ku jeclaado waxaa kamid ah, oon horena idiinku sheegay, indhahu u fiican yahay. Ilaahay aqraaraha naga ma qabto ama ma weyno aqraarahena intaan noon lahay. Dadka indhaha ay daciifka ka yihiin ama marmar wax arko, habeenkii oo kale ay aada daciif uga yihiin, khatarteeda leedahay. Wax u fiican indhahooda inay helaanna waa muhiim. Arrinka kale waxay tahay hadduu bahal ku qaniino, inta la tumo la qooyo aa la saari karaa, ama dadka nabraha mar walba ay kasoo baxaan. Marka haddii aad aragta haddaa Soomaali laga waayo kale, maadaama aad Soomaali u badantihiin, badindiina adigaa idinla hadlaya, dad soo baxaayo noo soo dhiiba waa dhihi kartiin. Marka saas aawadeeda waa nilii soo dhiibi karaa, koley shaax ahaana waa u qaadan kartiin. Fadlan mararka qaarkood qoraala ku jiro clipka joojiya qoraalka soo dhaweysta saa u aragtaan fitamiinaadka oo wato. Mar walba waxaa idinkula taliyaa cuntada fresh-ka qaata, ilaahay daawaha idinku daro. Fadlan si fiican iskaga dhaqa. Cuntada markay beerta taalo oo baxayso waa la buufiyaa.
cuntada freshka benefit ay leedahay ama wax tar ay leedahay, laakiin korka waxaa ka saaran pesticide ama wixii lagu buufiyo cayayaanka looga celiyey. Taas naftirkeeda, haddii aad tufaax aad suuqa ka keento afka la iskala aado, dheecaankaas aad ruugaysid waxaa kuu raacayo wixii lagu buufiyo oo kuu daran. Kalibkan koley waxaan ugu talagalay mo faahfaahin of curry leaf ama curry leaf micnihiisa, waxyaabahaasna quruxda kalix leh maaha, caafimaadkeenana wuu leeyahay. Ilaahay daawo ha noogu daro mar walba ducaysta. Kheyr Allah ha idinsii walaalaha channelka si boodaya ee commonka sida tooska u fadhiya mar walba. Aada idiin salaamayaa, daawo Allah ha idinku daro. Waxyaabahan aan soo ururinayno oo cuntooyinka waxaa ugu talagalnay in aad ku kala badbedelataan oo hal cunto le aan lacag fadhinin, maadaama Soomaalidana lagu eedeeyo bariis iyo baasto inaan ag fadhino iyo shaah cadeysa, cillado badanna caafimaadkeena aan kala kulanay. Marka dabiib wanaagsana idin leeyahay meel walbo adduunka ka joogtaan. Kheyr badanna idiin rajeynayaa, farxad, caafimaad, nabad, walaalo isjecel. Kalibyo fara badanaa buuxaan, waqti leen u weysanaha, idan Alla waa dadaalayaa. Wax walbo caafimaadkeena quseeyo oo quruxdeena quseeyo inaan kasoo hadlo, xoogaan saaraa, dailya idii sameeyaa upload ama update. Marka insha allahu khayr. Walaalihii timaha ay ka go-een ama timuhu ay khafiifka ka yihiin, ilaahay waxaan ka rajeynaa inaad kaari heshaan, laakiin qora isbedelka aad kala kulantiin kaari leaf. Marka maasha allah, haddaa awoodaan waay, walaalaha qaar ma awoodaan inaad wax qortaan, waqtina uma haysiin amaba qorida idinku adag. Marka bal xasuusta u fiirsada indhahaada kuwa macalinay tiri Soomaali sax. Marka meel walba adduunka joogtaan, indhihiina idin macalina, wixii qaldan ilaahay ha noo saxo. Annaga kolley waa dadaal inaan dadaalno isna walaashano. Marka commonkan soo geli doonaa insha allah tomorrow. Waxaan joogaa qolka iswareysiga walaalaha, haddaan imaan waayo gruubyo badan ay dhahaayo noo kaale, annagana gruubka aan joogo waa idiinku baaqi doonaa. Albaabkiisa hadduu xiran yahay, gacanta soo taagtaan idin leeyahay gruubyada kale. Haddaa ku jirtaana dawaabi ku jirtiin, gacan inaad soo taagatiin ma u baahnidiin. Haddii kalena uu boos ka bannaan yahay, waa niligu casumaa. Gabdhaha walaalaha adminka oo ila shaqeeyaan leeha ila soo wada walaalaha insha allahu khayr. Dhammaan dhaxda waxay noogu xirantaa inaa idii faa'iideyno, ilaahayna ha noo wada gargaaro. Mar walba ducada ilaahay ha noo aqbala dhammaanteen. Waa idii jeclahay 23 minute oo marooyaya, micnaha waa la socotiina umaleynaa 23 minute insha allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.